munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasiir dowlaha arrimaha dibadda agaasimaha fulinta wakaaladda qurbajooga agaasimaha guud wasaaradda arrimaha dibadda agaasima waaxidada wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaweynaha wasaaraddaasi munaasabada lagu dhagax dhigay xafiiska wakaaladda qurbadhisayo wasaaradda arrimaha dibadda waxa ugu horeyn hadal ka jeediyay agaasimaha fulinta wakaaladda qurbajooga xasan axmed yuusuf wuxuu ka warramay in lacagta lagu dhisayo wakaaladda qurbajooga ay lahayd islamarkaana waxaa miisaaniyad ugu jiray gaari wakaaladdu lahayd oo ay wakaaladdu u qorshaysay ama guddoomiyuhu u gartay in loo dhiso wakaaladda oo ra'iisul ahaan lagu shaqeeyo dadka Soomaaliland aanu aad iyo aad uga mahad celinayno gudoomiyaha wakaaladda qurbajooga mudane cabdilaahi xirsi oo runtii isagu u tanaasulay in xafiiskan la dhiso kadib markii ay wasaaradda maaliyaddu gaarigii ay ugu tala galeen in uu gudoomiyaha wakaaladdu wato ee lagu daray kharashka miisaaniyadda markii uu arkay baahida loo qabo in xafiisyo ku filan ay helaan shaqaalaha iyo wakaaladdu oo lagu shaqeeyo uu ka tanaasulay baabuurkaas isla markaana uu go'aamiyay in kharashkaas loogu tala galay baabuurka gudoomiyaha wakaaladda qurbajooga aanu ku dhisano xafiis ku haboon shaqada wakaaladda guud wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay guul horumar leh in wakaaladdu yeelato xafiis qurbajoog isla markaana ay wasaaraddu ugu deeqday dhulka laga dhisayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda maxamed mixil boqor ayaa tilmaamay inuu wasaaradda ku cusub yahay isla markaana ay u arko guul horumar ah in loo yeegleelo xafiis ay yeeshaan wakaaladda qurbajooga oo lagu adeego bulshada Soomaaliland ee ku nool wadamada dibadda iyo dalka gudaha laakiin aad bay sharaf bay tahay iyo mahadnaq inta maqanaysayaan inaan la kulmo maanta wasaaradda la kordhinayo capacity-geedii la kordhinayo qaybtii noogu muhiimsanayd ee ugu muhiimsanayd qaybta dadkeena qurbajoog u badan yahay in halkan maanta dhagaxan waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wakaaladda qurbajooga Soomaaliland cabdilaahi xirsi wuxuu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay xafiiskan loo sameeyo wakaaladda qurbajooga iyo qiimaha ugu fadhiyo dawlad ahaan isla markaana tilmaamay inay tahay tani uu ku dhiirigelinayo qurbajooga Soomaaliland u gaari ay miisaaniyadda dawladda ugu jiray uu bedelo dhismo ay leedahay dawladdu oo lagu adeego wakaaladda qurbajooga shirkadda najax waxay noqotay shirkaddii nasiibka u heshay in ay dhisto wakaaladda qurbajooga xafiiskeeda loo dhisayo ee ka kooban 4 qol iyo hoolka iyo 3 xamaam iyo jiko iyo store iyo wax laala wixii uu lahaa xafiis waqti badan oo aan ku qaadan maayo hadalka laakiinse waxaan leeyahay walaalayaal noogu duceeya inay noqoto xafiiskan uu noqoto xafiis si hagar la'aana loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliland loogu shaqeeyo oo dalkooda iyo dadkoodaba shaqaalaha ka shaqeeya ay noqoto xafiis ay ugu shaqeeyaan midda kalena waxaan doonayaa inay tusaale u noqoto wax badan baa qurbajooga la hadal qabtay oo gooska lagu qabta oo la yiri qurbajoogu waa soo shaqo tagay qurbajoogu maxay inaan qurbajoogu soo shaqo tagin ay dalka u shaqeynayaan ayaan doonayaa inay tusaale ay noqoto sida rag badan oo wasiir ah oo wasiir dawlayaaliba dalka ama director general ay dalka uga qayb galeen dhismihiisa iyo ka hadlay Umar Jaamac gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Najax Construction Company oo dhismahan fulinaysa isla markaana ka warramay siday ugu guuleysteen iyo tartanka ay soo mareen tilmaamay tayada dhismaha iyo muddada uu qaadanayo waxaan ku dhameyn doonaa muddo degdeg badan insha Allah waxaan dhisi doonaa sambalkii lagu yaqaan Najax ee quruxda badnaa sida aan u dhisnay wakaaladda macalinta iyo tamarta insha Allah waxaan ku dhameyn doonaa muddo kooban waxaan ku faraxsanahay heshiiska iyo qandaraaskan ku guuleysanay waxaan ilaahay ka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahna gudoomiyaha wasiirka arrimaha dibadda Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse ayaa dhagax dhiga xafiiska wakaaladda qurbajooga hadal ka jeediyay oo tilmaamay inay tahay tani guulaha wax ku oolka ee xukuumadda ay fulisay isla markaana ku tilmaamay inay tahay guul ay ummadan iyo qarankan u horseedo isla markaana uu ku bogaadiyay gudoomiyaha wakaaladda qurbajooga inuu dadaal ka sii kordhiyo kuna amaanay inuu ugu deeqo gaadiidkii uu ugu jiray miisaaniyadda loogu bedelo dhismayaal wax ku oolaa farxad bay noo tahay inaan anaga mas'uuliyiinta wasaaradda iyo qurbajooguba aanu si wada jira goobjoog u ahaano dhagax dhiga xafiiskan loo dhisayo qurbajooga xafiiskaas sidaas qurbajooga la idin sheegayba dhaqaalihiisa wuxuu ka yimi tanaasulkaasi cabdilaahi xirsi gudoomiyuhu uu sameeyay oo ka doorbiday inuu xaragoodo inuu xafiiska maadaama uu arkay meesha ku shaqeynaya shaqaalihiisii ay kordheen in uu xafiis u sameeyo qurbajooga soo booqanaysa iyo shaqaalahaba oo markaa yiri baabuurkayga anu waa private ka u leeyahay ama gaarka u leeyahay
ayaan wadanayaa xafiis baan ayaan ku dhisaya lacagta ugu tabaracaya shirkadda Al-Najax ee fulinaysa dhismahan ayaa shirkadaha ugu waaweyn ee dhismayaasha ka fulisa dalka isla markaana ay dhista goobaha caafimaadka ay maalgashiga ku sameeyaan qurbajooga jooga dalka dibadiisa iyo ganacsatada kale iyo goobaha kale ee dawladda waxayna taasina dhiirigelinaysaa in shirkadda Al-Najax ay diyaar u tahay inay dadka reer Soomaaliland dalka dibadiisa iyo gudihiisa jooga ay ku dhiirigeliso in dhismayaal tayo leh ay u dhisi doonto xafiiska yeelanaysa wakaaladda qurbajooga Soomaaliland ayaa si rasmi ah loo dhagax dhigay oo laga dhisay gudaha wasaaradda arrimaha dibadda waa Xasan Faarax Qamaan Cabdi Cumar Jibriil telefishinka qaranka Soomaaliland